بسم الله الرحمن الرحيم وحان شك كجرين إن مانتا دالكيان نقالي حالد مقدح وحان شك كجرين إن مستقبل كياني إيا مستقبل كأوبت كيان نبا مانتا اللهويي خطر آن اندها لغا قرسن كرين وحان مانتا تاغن نهاي إن حفيز كي ريز الوزاري هي لو إقمضي إنو دادهيو دورشوين كدالكا عيدا مالا دول ديگو نصيب درو waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday oo looga fadhiyay door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 700 sano ka hor waana caddahay halka uu dalka u wado waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas inayadoo abaare jiraan argagixisadii ay shacabka gumaadeyso dhaqaalihii uu hoos u socdo heedihii dalka ay wada cuuriyansan yihiin dadka Soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan in ninkii ummadda Soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro xalna u arko in xafiis dowladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo waa nasiib darro weyn oo la soo daristay ummadda Soomaaliyeed in halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horey ugu dignay sidaas daraaddeed ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin inaanay dumin ilayska yar ee dalkan u soo baxay inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo inaanay barakicin hooyooyinkooda ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan inaanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed inaanay kala eriyin dunida inoo soo gurmatay maanta waa maalintii aad u dhaarateen in laydinku baxsado waa maalintii aad ka fogaan lahaydeen inaad qof u adeegtaan waa maalintii aad qaranimada iyo Soomaalida oogi lahaydeen kana ilaali lahaydeen khatarta qof walba oo Soomaaliyeed oo ay laxjacla ka haysa dalka waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan sidii looga hortegi lahaa xaaladda maanta taagan si aanay inoo badin mustaqbal mugdi ah dalkana nooga dumin dibna noogu celin dariiqii mugdiga ahaa ee aan ka nimid waxaan madaxda maamul goboleedyada ugu baaqayaa inay qaataan mas-uuliyadooda degdegna isugu yimaadaan si aan dhammaanteen uga hortagno khatarta taagan dalkana si wadajira u badbaadin waxaan dadka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay maanta gacmaha isqabsadaan ka faa'iidaystaan khibraddii aan ka soo marnay burburka kana hortagaan in rabitaan qof shakhsi ah uu dalka geliyo gudcur iyo god dheer oo aan laga soo laaban karin kulligeen waxaa nagu waajib ah badbaadinta iyo uturidda dalka iyo dadka Soomaaliya kulligeen waxaa nagu waajib ah inaan ka fogaano wax walba oo keeni kara dib u dhac iyo qalalaase kulligeen waa inaan gacmaha isqabsanaa badbaadinaa dalkeenna ku soo leexinaa dariiqii laga rabay iskana qabanaa cid walba ummadda Soomaaliyeed ka leexinaysa dariiqa horumarka waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu